qofna cagcadaan ma socon karo. Dayactirka kabaha iyo sameyntoodu waxay qayb muhiim ah uga jiraan dhaqdhaqaaqa bini'aadamka. Dadka ka shaqeeya tulidda kabaha bulshada dhexdeeda waxa ay kala kulmaan dhacdooyin xanuun badan. Ismaan Xasan Isaaq Jay waa mid ka mid a dadka tola kabaha. Wuxuu la kulmay arrin ugub ku ahayd noloshiisa, taasoo ahayd in loogu diiday gabar uu jeclaa shaqadiisa oo ah kaba tolanimo. Adigoo horaan gabar jeclaaday niyo? Ayo. Waa markaan jeclaaday, shaqadeedina waa taqaan. Ayo. Beelna waa u sheegi weyn. Ayo. Marka waa dhacday, adoo casayeen macnaha anigi jeclaan kara camal. Ayo. Walaal casayeen wax naflii waaye, muxuu ku jeclaan waayaan dhah. Ayo. Hadda qofna walaaltaa qof la jeclaaday ma fiidinaya. Casayeen iyo wax la mid ah maba jeclaadanay dhahay. Marka caqabadaha aan la kulmo caqabadahaas baa ka mid ah saa. Qoftiiba hadday macnaha deere ay kugu bilowdo, waalidkeedana waxay ku dhihi karaan asleeda, shaqada aan hayo asayanima. Bulshada waxay uga jiraan kaalin muhiim ah. Kaba tulisto ma aha shaqo la ysku takooro, waa mid nolosha aadanuhu u baahan yahay, sida uu qabo Jaamac Aadan. Shaqadaan hadda ujeeda kabaha u sameynayan aa u qabtaan. Hadda ciyaalaa ka bilaane, yaa qoyskaa ka bilaa, afar cunug iyo hooyadooda ha ka bilaane, yaa wax walba kale ku milki kartaa. Meesha hadda fadhiya ujeedaa maleynaa, yaa halkan qarxaa kale dhowr jeera qarxaya kale kulmay, yaa mid saaxiibkayga xataa ku waayay waa garataa maleynaa, yaa saasay tahay fuquuq. Qof fiican qof xun waa helaysaa adi, yaa hordana xuquuq oo gaar ah yani dadka badanaa horta kale makli koo xunaa iska jiro, koo fiicanaa iska jiro, yaa marka kuwa adag kuu baahan way jiraan oo macaamil badanaa iska jiro kastama waa garataa maleynaane kasam aa iska jiro kasamkiigaa iska badan markaan hawshaana iskaga shaqaystaane. Shacabka takoora kabatolayaasha ma badna marka loo fiiriyo dadka qirsan shaqada kabatolayaasha u hayaan bulshada. Daahir Cali Xasan ayaa sheegaya in sida dunida kale ay u sharfaan dadkooda xirfadyahanada ah looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qadariyaan dadkooda haldoorka ah. Kabaha la sameynayo kale, Turkiga oo kale, Talyaaniga oo kale, rag baa u fadhiyo oo mishiinada fadhiyaan oo ku shaqaynayaan oo naqshad keenayaan. Annaga marka dadkeen inaan cunsuriyeyno oo dhiirigelin weyno oo warshadihii horumar u sameyn weyno oo dowladda inay dhiirigelin u sameyn lahayd oo ay maaragtay samee lahayd maa warshada kara loo samee lahaa maanta horumar weynay gaari lahayen. Sidaujeedaan dadkan waa dadka ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed, waayo waxa ay qabanayaan shaqooyinka muhiimkaa sida in kabahan ay tolaan ama ay casayaan. Dad badan ayaa ku faquuqa shaqooyinkooda, laakiin iyagu taasi ma niyadjabiso oo waxay mar kasta ku dhiiran yihiin inay hawsha sii wadaan. Waana dadka la dhihi kara bulshada waxay u yihiin aasaas. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.